jaliidda Soomaaliyeed ee magaalada Johannesburg ayaa casho sagootina u sameeyay xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya oo dhawaan dalka Koonfur Afrika ciyaar ku dhaxmartay iyaga iyo dalka dariska Eswatini. Casho sharaftan waxaa goobjoog ka ahaa madaxda xulka qaranka agaasimihii hore waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ciyaartooda xulka qaranka iyo marti sharaf kale oo u badnaa dhalinyaro. Madaxda iyo jaaliyadda ka soo qayb gashay qaarkood ayaa hadallo ka jeediyay madashan. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan u mahadceliyo jaaliyadda waddanka Koonfur Afrika. Waxaan aad ugu xumahay dadkan faraha badan leh oo jecel dadkooda Soomaaliyeed oo xukunkooda qaranka inay soo dhaweeyaan ee daawadaan ku talagalay in ay suurtageli weysay nambar fara badan inay ciyaarta daawadaan. ciyaar wadamo badan waa u tagnay ama carabtaa noqoto ama afrika meel saanoo kale lagu soo dhibeeyey ma jirto. jaaliyad sidaan iskugu xiranoo soomaalinima raadinaysana ma arkan, laakiin wixii hadda ka dambeeya leh qalbigeena kama goyi karto sababtoo ah sida wanaagsan aan aragnay ayaan igu mahadcelinayaa. Sidoo kale ugu dambeyntii waxaan mahadcelinayaa xiriirka kubadda Soomaaliyeed. insha allah waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa marka dambe soo laabano inaan meel wanaagsan ka gaari doono ilaahay idinkii saasaa idin rajaynayaa. Waa mahadsantihiin. waxaan kaloo arkayseen oo maqaati ka ahaysan tiimku inay soo bandhigeen ciyaar u qalanta qaranka Soomaaliya. run ahaantii aniga sidaan aaminsanahay. waxaan kaloo arkayay oo dareemayay xiriirka iyo ciyaartooyduba inaysan waxba la harin oo dadaal halkii ay gaarsiin kareen inay gaarsiiyeen. waxaana qofkii waxaa dareemi kara la socda taariikhda national team-ka 30 sano la soo dhaafay. marka sharafaa leedihiin, waan idinku faanaynaa haddii aan la yidhaahdo reer South Africa waa soo noqon doonaa, waxbaan nabarteen ma idinka tegin, waa soo noqonaynaa haddii aan la yidhaahdo. marka waxaan malaynayaa reer Johannesburg wax badan baa noogu yimid magaalada kanaxayaan siyaasiyiin orda ay xilal madaxweynenimo iyo waxyaaba noocaasoo badan oo aan kasoo aada u soo dhaweynay. laakiin caawa waxay iga farxad badan tahay inaan xulka qaranka Soomaaliyeed iyo ciyaartooydoodii aan ku soo dhaweyno magaalada Johannesburg si wanaagsanna aan ugu soo marti gelinay, caawana aan si wanaagsan u ambabixin doona haddii ilaahay yiraahdo. xiriir kubadda cagta Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, waxaad ogtihiin xulalka adduunka in qarash badan la geliyo, in maaliyad fara badan ay ku xisaabtamaan inay jirto, hadduu qaranka ka imaaday haddii ka imaaday FIFA xaqiiqdii. laakiin waxaan ognahay wiil Soomaaliyeed oo waddan kale ka yimid ama qurbo kale ka yimid ama Soomaaliya ka yimid ee noloshiisa la daalaa dhacaya ama dhaawaciisa ka fikiriyo, xaqiiqdii hore uma dhaqaaqi karo. wiil calooshiisa ama jeebkiisa ka fikiriyo hore uma dhaqaaqi karo. waxaan codsanayaa contributionka ugu xoogan in qaranka Soomaaliya kubadda cagta la geliyo. mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa ciyaartooydeena qaranka ee nagu matalaya qarankeena Soomaaliya sida wanaagsan ay u dheeleen. goormaa noogu dambeysay ciyaar laba iyo hal ama wax u dhowey ku dhamaato? maasha allah. waxaan leenahay anigoo ku hadlaya afka gabdhaha Soomaaliyeed jahliyada Koonfur Afrika, khaasatan gabdhaha, inaa wiilashanada maaragtay aan soo dhawaada idhaahdo xulka qaranka Soomaaliya aad iyo aad baa idii jecelnahay, qaran baa tihiin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo muuqaal aragga xafladdan kaga qayb galay ayaa ciyaartooyda dhiirigelin u sameeyey. kabtanka kooxda Axmed Casaanya ayaa dowladda Soomaaliya u diray codsi la xiriira sidii loo tayeen lahaa xiriirka kubadda cagta ee dalkeena. codsigan waxaa rabaa inaan ka codsado dowladda Soomaaliya inay xulka qaranka garab istaagaan. xul dowladdiisu garab taagneen xul maaha runtii. marka dowladda Soomaaliya fadlan xulka qaranka ha laga war hayo. Cabdulqaadir Xadaqana, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.